sharci gani wax weyn bii noo taraya wadankeenu wuxuu noqday xarada guriga argagixisada wadankeenu noqday qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa wadankeenu waa loo mujrimiintu waa u soo hijroodaan oo daalimiintu waa u soo hijroodaan oo kuwii dadka dhacay dadka boobay halkan bay jiifjiifaan oo cidina ma xisaabiso sharcigani waa sharci caalami ah waa la taqaanaa shuruucda caalamiga ah waxaynu arkaynaa xildhibaan badan halkan soo istaagay oola maxaa lagu dari karaa iyo maxaa laga reebi karaa iyo su-aalaan meesha aan ku jirin baad moodaa maan fahmin waxay xildhibaanu arrinkaa uga jeedaan sharcigan waa sharci caalami ah waxna kuma dari karno waxna kama reebi karno waxaad diidi kartaa qodobo ka mid aynu diidi karnaa qodobo ka mid aynu iska diidi karnaa oo diinteenna iyo sharafteenna aan xuseyn iyo dadnimadeenna sidaasuu sax ku yahay cid wax ka bedeli kartaana ma jirto cid wax ku dari kartaana ma jirto inaynu akhrino oo wixii sharafteena iyo karaamadeena dhaawacaya aynu diidno intaasa inooga furan inaynu wasiirkana xiijin inaguna inaan isxiijin oo waxaan munaasibayn inaan ku daaline sharcigani wax weyn buu inoo taraya wadankeenu wuxuu noqday xerada guriga argagixisada wadankeenu noqday qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa wadankeenna waa loo mujrimiintu waa u soo hijroodaan oo daalimiintu waa u soo hijroodaan oo kuwii dadka dhacay dadka boobay halkan bay jiifjiifaan oo cidina ma xisaabiso sharcigani wax weyn buu ka bedelayaa haddii lagu dhiirado intaynu isha marino uu inu hor yaalla isbuuc ka hor baa laynoo qaybiyey wixii sharafteenna iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu iska reebno wixii kalena aynu sii dayno intaasa iga muuqata.